asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu kulan wacan o wanaagsan daawad yal alkan waa ogaalka meedia waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka soomaaliya qodobada saaxib eal barnaamijkaaga aan ku eegi doonno waxaa qaybka noqonaya laftigareen oo u quusgooya xasan sheekh maxamuud kana baxay heshiiskii doorashada ee lagu gaaray shirka golaha wadatashiga qaranka waxaad daawan doontaan hogaamiyaha koonfur galbeed oo dib ugu laabanaya حفيز كي سمى قالا ذا بين دبو يا حرون تقبل كباي وحاندي لو ذاك دون حوجي يا معلومات كي وجود بي صاحب يال وعاصدو كالبرام تشايغ عن ذي كوكوس وجود بين دون ناس رجال الى لديسا او سي ار لو جود لي دك مدى يا قبل كشاب لا اوسي يا كدم بي كاسي يا سهات لوس وقب تيوان دي لو ذاك دون سيدو كالبرام تشايغ وحاد كودا وندون تان صالح احمد جامع رئيس الوزاره كحاجين كدلكا oo si adag uga hor yimid tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdilaahi digniin culusna soo saaray saaxibayaal barnaamijkeega ayaan ku eegi doonaa qodobadaasi had buwx nugu soo kordha intaynu barnaamijkeenna ku guda jirno ayaa daawan doontaan balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horraysay ina daawanayso sabskrib janaalka inoo saar sii saer garay muuqaalkao laagsaar si oo kalena gambaleelka furasi ee mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyay o halkan anu soo gelino waadna ku maadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku biloawno markan saaxiibayaal hogaamiyaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftigren ayaa ka baxay garabka xasan sheekh maxamuud waxa uuna la saftay hogaamiyaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed medobe kaasoo gebi ahaanba ka soo horjeestay qorshaha doorashada ee xasan uu wado ee qof iyo codka ah taas beddelkeedana ku adkaysay doorasho dadban axmed madoobe ayaa ku dhegan doorashada baarlamaanka maadaama uu aaminsan yahay in aanu xukunka sii joogaynin haddii uu shacabku doorasho u dareero tan iyo markii la aasaasay jubbaland isaga ayaa maamulaya waxa uuna ka baqayaa haddii dadku codeeyaan in gebi ahaanba talada lagala wareego waxa uuna ku adkaystay in loo laabto doorashada baarlamaanka axmed madoobe ayaana iskaga tegay shirka golaha wada tashiga qaranka oo muqdisho uga socda madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya iyo hogaamiyayaasha dowlad da goboleedyada da dalka waxaana guul daraystay dhowr iskuday oo lagu doonayey in lagu qanciyo hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe si uu markaasi u qaato qorshaha xasan sheekh maxamuud ee uu ka doonayo in markaasi uu ku maamulo doorashada soo socota balse warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayeen in xasan uu khadka telefoonka kula hadlay axmed maxamed islaam axmed madoobe islamarkaana ay ku heshiiyeen inuu hogaamiyaha jubbaland muqdisho ku soo laabto qaybna uu ka noqdo shirka golaha wadatashiga qaranka oo weli muqdisho markaasi ka socda markii laga soo tago arinta axmed madoobe waxaana markaasi xogo hoose ku helnay in dhankiisa hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftigaren uu isna ka baxay garabka xasan sheekh maxamuud oo uu ka laabtay heshiiskii doorashada ee looga dhawaaqay shirka golaha wadatashiga qaranka oo aan weli la soo xirin waxaana lafti gareen oo isaguna qaatay in markaasi la aado doorashada dadban oo aan la isku mashquulin doorasho qof iyo cod ah sida uu doonayo xasan sheekh maxamuud lafti gareen oo xorguf siyaasadeed kala dhexaysa villa soomaaliya ayaa ah markaasi kalaabashada heshiiskan waxay noqonaysaa arrin kale oo culayska ku sii kordhinaysa dowladda xasan sheekh maxamuud oo xaalad quus ah haatan markaasi ku dhex jirta maadaama uu xasan ku fashilmay xallinta iyo soo dhoweysiga maamul goboleedyada dalka koonfur galbeed ayaana noqonaysa maamulkii saddexaad oo ka biyodiida qorshaha xasan sheekh maxamuud kadib puntland iyo jubbaland laakiin haatan waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe uu markaasi ka laabtay go'aankiisa islamarkaana uu dhowaan ku soo laabanayo magaalada muqdisho islamarkaana uu qayb ka noqonayo shirka golaha wadatashiga qaranka ee weli markaasi muqdisho ka socda oo aan la soo xirin xasan sheekh maxamuud ayaana markaasi la filayaa إن هو ما مولادا مركالي شركا او اسيفورو إيا دونا قيب او أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي لكن هو قام آه كون فرقال بيد عبد أيا آه إساقونا الرعي او, أو أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي تاسو أهيد إن مركسي آن دور في او دور دور قف قفي عودك أو دونا يحسن حسن شيخ محمود إن هو مركاسي هرقل دور الشذى شيدا سو iyadoonah markaasi dhammaanba axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis laftigareen ay ku dhegeen in markaasi doorashadu ay noqoto mid baarlamaaniya si markaasi ay aaminsan yihiin inay dib u soo laabanayaan kol hore dowladda xasan sheekh maxamuud waxaa ka maqnaa maamulka puntland oo isagu markaasi heshiiska iyo xiriirkiiba u jaray sida markaasi ay sheegtay maamulka puntland waxaanaah markaasi axmed maxamed islaam axmed madoobe uu doodiisa qayb kaga dhigay in marka hore muhiim ay tahay in shirkan laga soo qaybgeliyo hogaamiyeyaasha puntland saciid cabdulaahi deni iyo sidoo kale kan maamulka khaatuma staid oo u arko in haddii labadaas maamul ay maqan yihiin aanay doorasho qof iyo cod ah iyo heshiis kalaba aysan ka suurtogelaynin shirka golaha wadatashiga qaranka axmed madoobe ayaana isaga laabtay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose in kasta oo markii uu ku laabtay magaalada kismaayo ay xasan sheekh maxamuud qadka teleefoonka kula wada hadleen islamarkaana ah ee la isku afgartay in axmed madoobe uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee muqdisho islamarkaana uu qayb ka sii noqdo shirka golaha wadatashiga qaranka oo weli markaasi muqdisho aan lagu soo xirin madaxdii ka qaybgalaysana ay muqdisho markaasi ku sugan yihiin dhinaca kalena faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan sargaal ka tirsanaa ciidanka nisa sidoo kalena ahaa taliyihii amniga ah ee waaxda koob iyo labaatanka oktoobar ee degmada afgooye oo isaga iyo ilaaladiisa lagu dilay gudaha magaaladaasi afgooye warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in sargaalka la dilay ay gurigiisa saqdhexe ku weerareen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dawladda soomaaliya kadibna ay dileen sargaalka la dilay ayaa waxaa magiciisa lagu soo koobay anwar waxaana markaasi lala dilay saddex ka mid ahaa ilaaladiisa falkan ayaana waxaa sidoo kale ka dhashay caro xoogan shacabka ku dhaqan waaxda koob iyo labaatanka oktoobar ee degmada afgooye ayaa isugu soo baxay halkaasi waxayna dhigeen dibadbax cabasho ah oo ay uga soo horjeedeen dilka foosha xun ee loo geystay sargaalkaas iyo ilaaladiisa qaar ka mid a dadkii ka hadlaya dibadbaxa ayaa dil wadareedkan ku eedeeyey ciidamada gaashaan ee hay-adda nisa waxayna fariin u direen dowladda dhexe ee soomaaliya si ay uga jawaabto markaasi dilka loo geystay sargaalka nise ka tirsanaa iyo ilaaladiisa sidoo kale waxaa intaasi ku sii dareen in aan la aasi doonin marxuumiinta ilaa gacanta lagu soo dhigo dadkii dilay meydadkan ilaa dadkii dilay gacanta lagu soo dhigayo ma la duugayo dallaajadda ayay ku jirayaan ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha deegaanka oo goobta ka hadlay xaaladda afgooye ayaa weli cakiran mana jiro wax hadala oo ka soo baxay maamulka degmada iyo sidoo kale la saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan dhacdadaasi ka dhacday magaalada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose افغوية او كترسن سان شابه لا اوسي ايا مدوين كي دنباء وحا اي لدالا دعي سي امن الدرو سايدة ايا دونكو حبور عدا ايا سيدو كاليه مليشيات الشباب اي دلال ايا دعا كجي سانيين مقالة افغوية اي دا دا يه قبل كا شابه لا اوسي او قد رئيس الوزارة كو حقين كا حكومة دا سالح احمد جامع يا سيادة كو غور يميد تلابا قدوميها عبد حاشي عبد الله او شاقي انو واي كرسي جيسي قولها اساقا او سبب تاكو شاقي انو واي كولا مدى اقل كسري مدول لبسانو بس براه سيدا كو عاد غضب كاساقاليو كنتراد فرقادة كوباد ايا دستور كو ميلگار كا اه سيابها الله اللو ميو حوب النمدى بارلبان كفدرالك سوماليا حد بحل ديبان سالح احمد شامع مؤوسن سوا حادير قولها اقل كسري ايا بارلبان كسوماليا afar kale fadhi oo xidriir ah mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaashihiisa sidaasi darteed wuxuu lumiyey xubinnimadiisii aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya ayuu yidhi cabdi xaashi cabdilaahi saalaaxa oo soo jawaabay ayaa waxa uu sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiyaha aqalka sare ay tahay mid sharci-darraa islamarkaana baalmarsan dastuurka dalka waxaan codaynayaa in warqadda uu soo saaray guddoomiye cabdi xaashi cabdilaahi in aanaysan lahayn wax saldhig sharci ah oo ay e tahay waxba kama jiraan ayuu yidhi saalax axmed jaamac sidoo kale wuxuu u mahad celiyey sanataradii diiday go'aanka guddoomiyaha ee dooda keenay in golaha laga saaro saalax axmed jaamac cabdixaashi kuma ekaan in golaha uu ka saaro ra'iisul wasaare ku-xigeenka balse waxaa kale ou isku dayey in ibraahim iidle sulaymaan oo horay u soo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu ku buuxiyo booskaas kaas oo horay ugula tartamay kursiga balse waxaa diiday sanatarada kale arrintan ayaa waxa ay dhalisay dood xooggan oo haraysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya waxaana qaar ka mid a xildhibaanadu ay e diideen qorshaha guddoomiyaha iyo in uu markaasi soo magacaabo xubin cusub oo uu ku beddelayay saalax axmed jaamac gudahana daawad yaal warkii aad kala socoteen janalka ogaalka meediya waa nagainta haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horraysay ina daawatay sabskraib janalka e noo sar sii shaergaray muuqaalka olaagsaar sidoo kalena gambaleelka furasi ee marwalba kuu soo gaaraan xoogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin waad ku maadsan tahay la socodkaagae la jaanqaadkaaga intaba intaanu warkan giisa kale aynu ku kulmi doono saaxibayaal <yapmış> nabadgelyo